Soomaalilandu oo 50 Soomaaliland oo xorriyadda ayaa waxay soo mareen aad soo magaalada leedahay xeel salaasi la kulmeen xeel salaasi xur ku soo biiray dalka Ethiopia boqortooyada ku soo biiray ha hay waa taariikh caan ah hay dadna hadalka markuu yidhi markii iska baxay buur hay anagoo aan waxba ka wada hadlinba hay anagoo ma iska soo baxnay hay subaxii waxaan ku aragnay wargeysada Ethiopia in ay leeyihiin Soomaaliland baa ku soo biirsay Ethiopia hay wadaw hay aad baa ka amahadna qiyaamato waxa taagantaa wixii dhig loo kaca dulka Soomaali baa le hay waliba adigu de kulasi kaftay in reer burcad hay burcaduna waxa weeyaa waa meelahi laga aasaasay ba waxaan ku dhahay halgamada iyo dhan walba de dadka wax diiday xataa Soomaalida ama Suugaan ha noqoto ama qadiyad ha noqoto ama wax walba ha noqoto meeshii ka soo bixi jiray gobolka Togdheer waliba gobolka ka soo jeeday way marka arintan seed u arta inkastoo dhalinyarada reer Soomaaliland ay diideen qabkadu arataa budan tanu noo Soomaali ku biirnaa dhahay xogtu hadda waxay u soo gaaraysaa ama sida aad sabab ka imanaysaa muuse inay jigjiil keen rabo muuse bix ko waa shir jaraa'id oo muuse iyo cagjar iyo abiya inay jigjiil lagu qaban doono waa ko oo meesha ay seelac wafti halu ay doono lug lagu tagi doono diyaarad helicopter lagu tagi doonaa waa lug baa balaa gaadiib baa xaysan baa leeyay ciidanka ayagoo geediyo isla tagi doonaan ba ma meesha waa meesha laftay waa sawir lagu soo gali doonaa marka hawlahaas ay socdo oo soo dhacaya warkaas soo xaq qoono kulan waana wanaagsan idin lahaan tiin bay xiyaartaa ugu nagala xididhaa meel kasta oo dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxaan adaa wadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saacadii ugu dambeysay ciirka isku sii shareereysay kadib markii labada gole waa golaha guurtida ee dalka Soomaaliya iyo waliba xubnaha baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya uu isugu yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya halkaas oo ay xildhibaanada iyo waliba mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka Soomaaliya ay si adag uga hadleen maalintii shalay waxyaabo lagu malmuluqay arad kiilo ah adii sababo oo ah meesha looga taliyo aan idhaahday dalkaasi Itoobiya hadaba siyaabihii ay u kala hadleen iyo waliba xukuumadda dalka Soomaaliya sida ay ugu hadashay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa dhanka kale xoga naga soo gaaraya dalka Itoobiya oo ku saabsan fadhiga ay ka yeelatay dalkaasi Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa hadaba barnaamijka waxay gala qayb gali doonaa saaxiib ka shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee shidoo markii hore istuudiyaha ka soo dhawow ku soo dhawow waan dhawaa saaxiib maxay kula muuqatay horta haddaynu falanqayno markii hore khudbadihii ay jeedinayeen madaxda dalka Soomaaliya wax u cuntama ma ahayd Itoobiya jawaab la siinayo waafi oo u cuntada ma ahayd mise waxa iska ahayd uun maxay kula muuqatay niyo madaxda Soomaaliyeed jawaabii la wasiway intooda badan way hadleen oo ahaa madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadana de warkeen hore ayaan ku daray xukuumadda sida adag ayaydu uga hadashay barnaamijkeena wakiyaan ku qaadarinay laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka sida ay u kala hadleen iyo xildhibaanada arahda ay ka dhibteen iyo dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan lala wadaagay arintan dhacdadaha ee lagu tilmaami karo shil inay ahayd ee Muuse Bihi uu ku dhaqaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta wakiil hortay golaha baarlamaanka ee shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyeed wakiilkaasi khudbada dheer ka jeediyay labada golaha dhamaantood arahdooda way ka dhibteen warmurtiyad baana laga soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi in uu ahaa mid maartay aan waxba ka jirin una ahaa heshiis ma ahayn uu ku tilmaamay inuu ahaa rag maartay meel cidla wax ku xariiqay labadooda inuu midkoodna wax sharciyeyn karin uu ku tilmaamay wasaaradda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland madaxweynuhu wuxuu fariin u diray shacabka waqooyiga Soomaaliya uu ku sheegay inuu Abiy Ahmed ama Itoobiya oo culad soo jireen naga dhaxaysay oo naamarna aan islaamin waxna dhaxmaray qolo walbana ay gooskeeda wax ku haysatay in ayna Soomaaliland aqoonsan karin Itoobiyana in adduunka aqoonsi bixinin Itoobiyana waxa ay waagi horinay haysay intii Soomaalidu ay burbursan ama ay kala tagtay wax ka badan inay keeni karin inay dhibaato inagu soo siyaadisay mooyeen inayna Itoobiya waxay cusub hadda inay keenayso ama aqoonsi naga la maqnay Itoobiya ma jiraa buu yiri Itoobiya markasta danteeda inagu wadatay barnaamijyada dhammaan ugu fashin jirtay dadkeeduna markasta ay waqooyiga Itoobiya dhibaato bay ku hayeen wax sharci oo ka hortaagna oo Itoobiya maanta cusub oo waqooyiga ku soo kordhinaysa inuu jir waxna inay aqoonsan karin Muuse Bihi wuxuu xariiqayna inuu waxba ka jirin dalka Soomaaliyeedna inuu hal mid yahay ayagoo jamhuuriyadda federaalkaana ay u taagan yihiin si amniga u xaqiijin lahayn dalka Soomaaliyeed ay geed dheer geed gaaban u fuli doonaan horena ay u soo difaaci jireen haddana ay difaacayaan dowladdiisuna ay u taagan tahay sida ay u ilaalin lahayd sidoo kale dowladda Itoobiya wuxuu ku baaqay wuxuu yiri annagu
بربر كلا جسوب الأمان ده قال ده هرينا نحن مرج دت بدن وأنا جن قمي ده وحنا مسنين بيري إن دلك إثيوبيا وسبدل كده عي قوميد أرمى عي قبسته لكن وحنا قلنا بيري إثيوبيا كون إننا ظاهرين وحيل السلالة السلالة يملا حيل السلالة مللق يمن جست حيل مريان يطلع ما أنا ملص يح أمسنين إنه يكون أمسين مرك أنا علاب بنوم وجسن مدة أنا وأنا أيضا قلابتك قبستان بيري محمد حوينها دهي محمد حوينها جمهورية دهيري مرك وحجري هذا الكعكس ويري أدس أبابا ما أحبير مد أن نجا هذا أن وارق نبير وعصب لكن ومد أن أبو سنين بير إتوبة مركز تأين أي كتر جميسة لبعتين تشعب في سومالي كالجين تا لول قبسة شدا يعني ما أرتأس كبلار أنت ما أنا أحبير أنت ورردي مركز سمن سمن كلا جسوا باللعبة سمن سمن كمك لا جرها أبو كوز قال بطلات أنت تبادي أنت كلا تر إتوبة إذا ورردي بير لول أم بين رتين قبسته ودل سومالي أنا قاعد مرة لو مصر تجيلن بير ما أنت أم كفي عن هاي ودل حر هو ما أرتأي dan kasta hadda la dhigay hay'ad amniga kasoo dhismayna ma qabsan doonta biiri anagu waa difaacaynaa dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadlay si madaxweynnimo u hadlay inkastoo dawladdu kulba title-ka ay joogto iyo awoodda halkay joogto iyo dawladda hadasha dawladdu waxay hadashaa awoodda halkay joogto dawladdu markay awooddeedu ay dhan kasta powerful ka tahay amniga cirki lugti taangi dhan kasta ay ka tahay markay arrinkaas kala u yimaado day waxay qaada waa heegan heegan baa la gariyaa dalka laga ma hadlaba dalka oo heegan lagu dhawaaqay baa la kariyo sidee kariyo ha dalka waxa lagu dhawaaqay heegan buu galay dalku heeganku maxay tahay wax kasta oo ama xuduud ama hawo ama dhul haatay sa u soo qoraasada inuu gantaal aan laakiin ku dhaco oo gantaaladu afsa u kalaayaan oo taagu taagan yahay laakiin Soomaali maad waxay joogtaa Soomaali waxa way marka soo dhaacdaan aan arnay inuu anigu hawshi sameeyay kadib baan jawaabta bixinayna waa laakiin hada heegan ma jiro waxa way mar aan munkar fal iyo qayr biyadi fayl bin sadac fa balisari hadiskaasi ku foortaa oo Soomaaliyad waxa wayan waa fa balisanihi laakiin hadana Soomaali yaana daliil oo fa balisanihi yaana dhihine Soomaali sideedaba daada ay tahay ninka lagu magacaabo shido ayadii oo Itoobiyadaas la leeyahay awood bay leedahay awood ciidan bay leedahay abi wax dowladu soo urursanay hadana Soomaalidaasi wax weeyaan ma aha fal iyo qayr biyadii way baanta taagantahay ma garatay gacantooda ayay Soomaali horta ma garanaysaa iyadoo inta yar oo dowlad oo hadda la qoonsan yahay oo cunqabteentay laga qaaday oo yebaleedahay iyadoo muxbal hayeen bay Itoobiya horta dhagax ku dhufan jirtay waan garatay فارح معلم با مرو كهل لهايي وريسي او سفيركا اللغو مقعابو باچا دبالا واتاليهي هوري عيدا مادا لوكتا دلك إيتوبيا وحو هقامين ايو قيبكا اها سراكيشي شدو وغو سرسر ريي حلقي ملت زناو اسوق وقوميو دو ارمودو كسو جدا لكن وانين كريستانووي ودكي لكريستاميي مقرنسا لكريستاميي بكو جرا مركا وحو يري انا وحان كامي دها بوري عيدا مادي لوكتا اقالي مقالي دو مقدشو لكن هادي مقدشو دادك الرئي مقدشو واد دقاليها وي دادك الرئي مقدشو واد داد برت على شري وي في وقوي قلفتو دو واد على شري برت على شو دقالامي لحايو ودقال كوي يقاناني لكن بلايا كرو سياسي بلايا سياسة الحمى يا رجال سياسة الحمى يا هريد ها وايو توش قديمة وحلو تشذي كونفر ماشو توش كو كتشذي سردونك إتوبي بلاي يتواسس بقى انتهي هلين يا شعبك عدو بحلو قدي أمد الصومالية وايو أمد الصومالية عدو يعني عدو والبابا عدو كومنه صومالي صومالي لان عدو كومنه لكن عدو قودو حويان إتوبي وا إتوبيا إن لا تصير ربان إن لا تصير ربان وكان سياسي كو أبابول لها بل قرن لأيه حتى ما أنت واتان سويدين إن الله هاي ورنكي لورن شري فيصل على ورابي أكيد سو بود جري وأكيد مركو إن يرو نير أم مقدشة كان مغلو في رهب هذا غير نير عدو وحولي شر طلع أيه وحلو سو حد قد بي قرن بدي سومالي لاني حتى ما أنت يدون حلي واهر الله ديهن قرن بدي سومالي لان بل واحد قد بي يا ما أنت إنتي اللي واحد قد بي يا أذير وحويان يا لو كذا القتيمة آخرنا وبالقوة دي ما حقو ده فيصل يو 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 عرية أدون كر وبالقوة دي وهاي نش هذه يا ضد كذي يا أهل كذي يا قرابة هذه يا أمة هذه يا ضل كذي يا دين تادي حتى دين تاكل استدفاع يا وحال أوقات تكتي أرمو ما حقو ده هاي جو عد وضت يا أرو وضت يا تكوري جسد الحال كذي وان قرت الحال كذي أرمت كوري جسد إلهي ما هو ده شيء ما حد فيصل وما أنت لا مشانته نفتو معنا ببحلاي فيصل على ورابه وذي هل تري ما انت قرن ما دي السومالي لان بقان كوق الرئي واللغوس وحد قدمي يتوبي واحد كون رئيب انه ما يشرتي حاجات ما حاجات ما انت قد فرده ده او نيكا كلا اساقنا تورتي وينا محوها عبد الرحمن عرو اساقنا مو هادلو دي محاي هادلو يا رئيس ورق الهيستي ورق الهيستي شو محايتاي
وحالي هذا طبعا نعرف ولا سكدو واي قرت أنا وانسوا يولين هالله ولين هالله ويدهان حكومة دو حكومة شرعية ديري لما تو حكومة الصومالي لاني بوهر ما بحسه حكومة شرعية ديري لما تأهل أبيو هدي بيكوس ما أقول يا هاي موسانا ما دام وص شرع كجوجن هذا حلك وكذا ماضي وحب حكومة شرعية ينكر والله الصومالي لا يا الصومالي يا إدوى البص الصومالي حدو عبد الرحمن إرده أما فيصل له مالك هسبوق وحيكون قري ده بيكون قري ورما قرته لكن هدي كرتيدي يا فعلك نوع عالها إيه سبعين لها بل أنو ما قرنا يني ليه هني كلام ما قرنا لكن وسوق دونا إن سيدوك لو حاها اللي قدومي أغلق سرع هاي عبد الحاش كرسك على دعبي السوق دي كل مرة محيري أنو أبي نويد حالك كسب بحي مزاجك أي صدق قضاء يتوب يعني صدق عمير الله يصدري بس إن جال يصدري وحاكو قرم بيري إن يتوب ما أنت أي مرة بيد أو بطع أي شيء اي ياكو قران اي ان ايتوبيا همي غادي كرن شيكتاي اي ياكو قران بيد اي ان ان الهي امه علينو ما انت غوشه ام نغارسي ام خوين موسى صحيح اي و خير دلكا الى غريري حبينك حلا الناس ما قوانين بيد اي واخ ان كو جوابو يان غران واي بيد marka asagoo hadlaya oo hadlayo u leeyahay xaaladii en ka hadlaya en meshi yu gudoomiyaha kursiga la orday marka gudoomiyaha kursiga marka loo orday saddex xaalo ayaa loo wajahay mid wuxuu yiri in xaaladda in ay halkaas ka taagan mid aan aqbalayna ma habiri walaal waxaan ka mid ahay habiri halgamayaashi ayaan ka mid ahay habiri waana difaaci yuu halkaas ee waye waan ku soo noqon doonaa waan ku soo noqon doonaa ninka lagu magacaabo doktor shidow ee daawad yaa studio waxaan ugu soo biiray ee nin aan saaxiibnahay oo laftiisoo si weyn uga soo jeeda aniga dhahde Somaliland in badan wax ka qor waa qora waa hawaya waan in aqoon yahana waan in inta badan ka faalooda xaalada aniga dhahde Somaliland iyo Soomaaliya ba ee marka bal waan kugu soo dhawaynayaa marka hore studio waa dhawahay aad baa ka amahadna qiyaamato waxa taagata wixii dhig loo kaca dulka Soomaali baa le hey waliba adigu de kulasi kaftaa waliba reer burcad tahay burcadura waxa weeyaa waa meelahi laga aasaasay ba waxaan ku dhahay halgamada iyo dhan walba de dadka wax diini xataa Soomaalida ama Suugaan ha noqoto ama qadiyad ha noqoto ama wax walba ha noqoto meeshii ka soo bix jiray gobolka Togdheer waliba gobolad ka soo jeeda way marka arintan seed u arta inkastoo dhalinyarada reer Soomaaliland ay diideen qabkadu arataa budare dhalinta hortaan waxaan u arkaa heshiiskan inuu yahay mid dhaxal wareejis ah waxa lagu qiyaas karaa inuu yahay dhaxal wareejis rasmi ah heshiiska min daba ila dacal inta uu kartoogtay ma ku sameeyay ma muuqato wax faa'iido ah oo u leh dadka qoyga ah wax faa'iido ugu jirta ma jirto Ethiopia in badan waxay ku taamisay inay hesho marin ay kaga xulanto biyaha cas ee badda laakiin maanta taas uu rumowday shalay toole markii ugu horeeyay qoraalkii uu la yaab badnaa wax soo qoray wasaaradda Ethiopia biya Ahmed oo ku sifeeyay in waxaanu kale ilaahay sameyn karo hatta aadami ma sameyn karo yani an acceptable bad in hadda waxaan dhacaan xilligan la joogo waa gartay marka inaga haday Soomaalinahay food ka waqtana samaa waan la foodii waqti dadku mashquulsanahay ay war hada anigu waxaan diidanahay waan arkay qof kasto oo Soomaali ah okay su'aal baan rabaa inaan ku ahdaayna ninkala weydiiyay ee doktor shidee inta badan asagu Ethiopia ka faalo ma isleedahay anoo horta inta badan ee waxaan taageeraa xisbiga wadani waa taageeraa waa xisbiga loodon jiray ee Cabdiraxmaan Ciiro uu deemaarto gaanka u ahaa ninkaasi waa nin qadiyad leh waa nin magarsa wax badan diidi kara laakiin waxaa la saaray cagta la saaro xilligi ee TPLF xataa ay soo baxaysay isaga doorashada ku guuleysay laakiin TPLF waxa la yiraahdaa madaxweyne Musabbiix bay ugu shubeen hadaba su'aashan ku weydiinay waxa weeye ee Faisal Cali Waraabe oo xisbiga u cud ka ah maxaan ku dhahay gudoomiye ka ama musharax madaxweyne waa iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciiro inay ka hadlaan ma laga yaabo ama asxaabti kale yar yar inay laftigoodu ka hadlaan qadiyadan ilaa waa qadiyad u taabanaysa ilmahaada ilmihiisa taabanaysa weey iyo horta qadiyadan waa qadiyad masiiri ah hay ya maal jiray bay maraysa ma ya maal jiray marka inay ka hadlaan ma laga yaabo marka su'aashu waa saas waa macquul hay oo dabcan hada shacabkii oo gudoodsan oo barxadda Hargeysa isku soo baxay ayaan arkay ko dhararta aan wax ku sifiyay 1900 iyo konton iyo 9kii markii la bixiyay gobolka Hawdu Safe Area ayaa ku sifiyay ayaa ku sifiyay barnaamijyada Hargeysa buraca ka dhacay waa garta تاريخ هو السعلسة التاريخ يعود عن نفسه هذا عرفت له هن واساسه the history repeat himself واقرته مركب ما أنت شعب كير هنا لقيس واحد تاجنا إن برحدة خير يده يقول دلك والي بيجي مصبيحين ذا مش هتشوفه واي كفش المين
waxaan leenahay wajigin gubay umada iskaga hor dhaqaaqa oo karaamad raasana umada dulkoodii hantida u nabad geliya wax wax loo dhiibtana ma tiidina maanta waxa muujisay in qofka siyaasiga Soomaaliga aanu hanba lahayn su'aal kale ku diinaya Itoobiya waa naqaana oo Itoobiya waxa weeyaan sideedaba aqli maskaxa gashay leedahay aqli wada hadal gala ma leh ilaahay baa kugu dhashay siyaasiga hadda maanta Soomaaliland ee Soomaali u dhashay waxaan u sheegay Soomaaliland u dhashay iyo midka Soomaali u dhashay labaduba iyo umada Soomaaliyeed baa isku dhigay mu waxaad isleedahood maanta aaminsan tahay Itoobiya intii laga kireeyo 20 km oo badda iyo 800 oo dhir ah 800 oo dhir ah meesha ku jira oo dhir oo xaq dhanka badda oo dhanka badda iyo saldhig military oo halka laga siiyay ciidamada Itoobiya waa baasha naqaan af guduud ahay miyaad u malays intay konton sano ama 20 sano intay haysato inay kaaga bixmiyad u malayn mise waxa weeyaan bisha January ee loo ansixiyay bisheeda kale waxaad arkay xeebihi garacdayda ordi sad arkay ciidankeedu taas suurtagal ma ahan Itoobiyana waa marboob marboobto taqaana ha mar uu lugtii gali way waxa hal mar uu igali ha hal mar uu lugtii gali markasta ha bas waa iska soconna iyada iyo gumeysiga yuhuuda isku mid ah haye maalin walba waxa arki doonta hadii la hayfta ku daayo in rumri ka ugu dhaco shiiskan uu saa ku suurta galo iyo deegaamin socoto dadban Itoobiya iga gax waa iga xogalsan jiin xog badan oo ka haysa waa bal yaqaanabe waa ba adiga ya maxala dhaha mustawdanaat iyo ka samaystay sayl ciyo maxala barbar kale baa waa waaqay hargeysa mar noobe somal wax kasta waa suurtagal laakiin maanta waxay maraysaa mid kale istaraatiijiyad kale ayaa dajisan aan kaaga sheeg aan kaaga ku dibiyo ku yar ciliye xilliga jabhada ONUF ay dagaalamaysay deegaanka ka dagaalamayay yaa sheeda deegaankaas gobolada ee qurxay gaar ahaan dhoboweyn iyo elale waxaa ku jira khayraadka ugu farxad badan nimanka la yiraahdo tikreegu qorshay degeen waxaa la yiraahdaa maadaama halka khayraad ku jiro ciidanka ugu farxad badan bay dhigeen hadduu fursuwati beelafe ciidankii faraha ugu badnaa markay dhigeen yaa ugu yaraan dhul dhan 800 may aan dhiraahde 80 km isku weer ah fursu waa 80 waa shilaabo marka sida uga soo boodo ee dhanka galbeed u socotay xagga eelasha shidaal aad wax yar aad 3 km magaalada shilaabo aad ka soo baxdo ila iyo dhoboweyn dhanka bari marka uga baxdaan 1 km hada waa 1 km ila iyo maxaan ku dhawaa adu dhul uu ma garanaysaa 200-300 km iyo ciidanku waxay soo saareen waxaad ku aratan isha ka toogta bulu furs waxaad ku aratan isha ka toogta dadka halka ku dhinta 1000 ruux bay gaaraya midka baadida doonaya midka geel jiraha maxaan ku dhahay geel oo ilba galay loodi ba gashay dhul cawskiiba u dheeraaday Itoobiya marka fiiraha maalinka ciidanka ay geeyso meesha la yiraahdo zayla maalinka ciidanka ka geeyso hadda iga qora koorar dad badan oo reer geeyso oo maxaan ku dhahay wadaniyiinihii oo maxaan ku dhahay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay dhageysanayeen maalinki iga qora ee la geeyo Itoobiya waxay dhihi meesha la yiraahdo zayla waa meel bulshada ka aagan bal u fursad bafason waa baf sideedaba waxaad aragtaan ciidanu ciidana Itoobiya way haysataa waxaad aragtaan gabadhna kufsada geel la dhaca looda qasha geel ma cuntay laakin way toogataa loodana qasha halka maxaan ku dhaata waada ana ka toogta war ma garatay way soo socotaa sugu way daar sibiq ku gashay ma maqashay Itoobiya maalka saldhiga halka ka sameysato aagaasi waa aag ka aagon gobolka maxaan ku dhahaa ee awdal Soomaayn awdalo idil ree awdal waa la qaxin iga qora maanta dhalinyarada 30 jirkii 40 jirka iga qor hadaan la idin qaxin ka dushad waxaysa hadda dowlad deegaanka Soomaaliya maxaa ka socda ma taqaana waxa ka socda ma taqaana waxa la yiri deegaanka baa la kala qaybiyay waxa loo kala qaybiyay beelo loo kala qaybiyay waxa la yiri caasimadii waad ka guureysan caasimadda hadda waa laga soo raray godi Soomaada maqal madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ku haya godi baa la geeyay ee baash Soomaada maqal ha godi baa la yiri taga intii dadkii gobolka faafan degayay oo ah beelaha maxaan ku dhahay jidwaaq u badan jidwaaq baa iska leedahay gobolka faafan iyaga u badan ogadeenku meel dhaxa laga gala oo deegaanka gobolka ee jarar baa laga gala waxa lagu idinku ogaadeen waxa geelay jarar Soomaaliyeed oo halka laga leedahay kama galo waradar xagga ugu raal wariin jasbaatiin yaa ku dhahay tesurdoonka iyo ciidamada military ga ku dhahay guura hadda waa la soo rahayaa kuwan kale jidwaaq waxa ma qarinayne iyagu waxba ma diidan nabad ma diidayaan idinku waxa la yiri socda nimanyo na dhaaf horma garatay jidwaaqdi iyo gobolkii faafan wa waxa weeyaan waa ruuxii janaaze lagu tukado ma arki jirtay gudinta loo qoro la xabaal ma arki jirtay waa ku daayay calaaha calaahi xal gobolka faafan ku daayay sanad sanooca loo sameeyay maxay tahay waa in la isku xidho
وكواد فاندي إن جبل كفافن أرمادي وقفرها بنيد أو صدح يتون مليان على سود تشينية بدحوينها أرمية كل واقيبة بلو فرس بدحوينها أرمية أدس شملس بكل واقع لولي صدح يتون مليان أو أرمان جبل كفافن كليد تشينينا سوماري مركب ماشي ميال وارك ماي صدح يتون كام مليان وحال لو قرشي إنا مستوطنات كسر هذا يهود الشيخ الفلسطيني كوسا بزي إنا كوسا مليان جبل أوضر أي ودا كسران أوضل الحاوة ذا دكان وملاينا يا باشا عيسي إيوه سمرهم يا سمرهم بودا دكان مركه ورا سمره ده على قحين مركه دمنا وحكوه يا باشا عيسي مركه دمنا إساق لنا كسوح يجا أيضا اللفقين واسد على سد يا دبا يتوبي بدوه هستا بدوه هستا دكان كان الصومالي الصومالي شرطان بلدها صومال شرطان وصومال معوسلي وإن أجا وخيراتك كجرو أما عيل شذا هن قطه أما هن قطه محنكو هاي مال خيراته الدكتور نقطه وإن صومال ده القحيو ديجان كان لقف فوقي ويسد دبا ما ها صومال بعنا هاي حتى ده إثيوبيان شكت لقام أقبله وفرساد الصومال لو وين أقلق فران وي هداي شكتان حتى صومال وحنا إثيوبيان لقوقمة من قبل أدر مرور مسبب وحان لغوغوما من قبيل ماشي ودكت خيرات فربدان با لغلس ودقيا وحبا لغدو فينيا حوريه با لغدو فينيا لغدو لغدو فينيا مركا يدونكو قدال تغا دادك ماشي لدجينا يو وادد نايتف إثيوبيان أولا أميسيا أولا أميسيا ودراه دالكو هقامينيا هقامينيا حبت حبت بالغايا با إنو ماشي سلودايا حبت حبت كارب حويا وحبت حبت كالصومالي وقود حجري تشاتروس كاوي دابا قودي كاوي مركا wuxuu ka tagay magac xumo iyo taariikh xumo boqol sano oo dambe video-ga iyo sawirradaas Ethiopia madhafkeeda la galin umada Soomaali meel buu galin laakiin hadda wali chance ba jiraan aniga leh waa ila diido heshiiska chance ka jira waxa weeye madhawinaa tu soo tago oo telefishinka uu tago iyo maxaa gud umada Soomaali la hadlay umada Soomaaliyeedba inuu dhaw wixii Ethiopia af qurmuunay way socon wayday wixii arumaadii mal maluqay socon weeyday anigu raab waxa weeyaan golayaasha tuulaha golayaashii way diideen aan saxiyaan golaha guurtida iyo golaha maxaa ku dhahay baarlamaankaba Soomaaliya labaduba way diideen horma garad xaalku hadii kale walaal waxaad arki fiirhan gabdhii qurquruxda badnaa ee Soomaaliland ee Hargeysa ku noola baashi boorama ku noola iyo meesha la yiraahdo Zeyl Cimaal ku noola yaad arkaysa amxaarka afka guduudan ee maxaa ku dhahay la taagan haddii maxaa diidaya wa diinta islaamkaaba ku amreys waxa lagu yiriiba war dulkaada qof ha ku soo dhaweynin maxaan ku dhahay kristaano gaal ha ku soo dhaweynin bal waa shay diin oo waajib weey maxaad ugu soo dhaweyn marka adiga soo gabdhahan ma garanaysay la tigi maayaano kristaameen maayaano maxaan ku dhahay adiga lagu dhal wareega maysid arintaasii waa arin waxa weeyaan waxa weey unacceptable weey arin la aqbali karo ma waxa u muuqataa runtii arin aad iyo aad iyo aad taariikhda Soomaalida haatan si weyn lagu xusi doono bilowgii ilaa dhamaadkii dhulkaas Ethiopia ku haminaysa qodobadii ugu dambeeyay Abiy Ahmed wuxuu dhulkii faat boqortooyadii faat ayaan maxal hada aad u sheegu hayna aan ku faraxsanahay in aan naga siiyo dhul aan badda ka galno laakiin ma tahay mudariidaas in rumoodi dabcan warbaahinta kala doonay Ethiopia xalay toole waxay baahinayeen in Ethiopia maanta laga bilaabay tahay dal leh ustuul bahri ah ama dal xeeb leh taas waxay ka tarjumaysaa dabcan sida Ethiopianka ugu ahaatay laakiin nimbo ninkeeda maanta halka waxa dhigay Soomaalida waa hoggaan xumo iyo nidaam xumo iyo ana iri iyo aday dabcan wax badan oo taariikhda Soomaalida iyo Ethiopianka ah haddii dib loo xasuusto waxa qof kasta Soomaaliya garanaya in lixdan sano ka hor dadkeena Soomaalida hadda wax ku baraarugsiin kaliya lixdan sano u dambeeyo lixdan sano ka hor taariikh dheer ba jirta magaalooyinka Soomaalida haatan gacanta ka baxay dadka Soomaalida wax ka mid ah Herar Hawaas Dirdaba Mooyale meeshan uu Cabdi Xaash ku dhashay soo qabo Baabili waa ku daayeen kuwaas kuwa kale soo socda gobolka kafaafan ba ku daayay hadda ee jijiga waa ku deynayaa isaguna dabcan awdan loo ku deyn doonta Hargeysa ku deyn doonta Burcu ku deyn doonta dagaal baa jiray 1946-kii dhacay markaasoo Soomaaliland gobolladii waqooyi Soomaaliland oo jeer ka dhacay oo Ethiopia rabtay inay ku qabsato maadaama dalkaasi dal urdinaa yahay oo laakiin Soomaaliya xilligaa la midoobay dadku way iska caabiyeen dadku markaa way noolaayeen way nool dad noolaayeen dagaal adag bay la galeen dagaal adag bay la galeen rag waa weey dagaal wajaalu ka dhacay ba wajaalu ka dhacay waa dagaal kale isku baabay waxay rabeen ilaa barbarin soo socdaan inay socdaan barbarin laakiin waa la iska caabiyo waa la isbirsar sax
ingiriiska weydiiyo aan kugu dare ingiriiska waxa weydiiyo wareedka ninka badbaabad iyo qoriya haysta Soomaalidan xakiimka iyo uustarta haysta maxaad uga guureysan weydeen bay ku dhahay waxay dhahayn Soomaali macawisle oo geel jiro geel marka way caytamayaan ma garan geel wasayaan ku heelin bay dhahay wax ka geeshiso oo ka sheesh bad oo ka balaaysan lama arag bay ku dhahayn ingiriisku sidoo kale waxaan soo xasuustay buuga aadan jir qaybi ayaa waxa ku qoran dhacdo aad iyo aad xusuus mudan oo qof kasta loo baahan yahay inuu raaciyo dhacdaas waxa weeye lixdeenin ee Soomaaliland oo shantiinin Soomaaliland oo saxay xurriyadda ayaa waxay soo mareen aad soo magaalada lahaa xayli salaasi la kulmeen xayli salaasi wuxuu ku soo biiray dalka Ethiopia baqteed ku soo biiray ha hay waa taariikh caan ah hay dadkan hadalka markuu yidhi markii iska baxay buu hay anagoo aan waxba ka wada hadlin ba hay annagu ma iska soo baxnay hun subaxii waxaan ku aragnay wargeysada Ethiopia in ay leeyihiin Soomaaliland baa ku soo biirsay Ethiopia hay tii annagu annagu Soomaali ku biirnay dhahay halkaas ayuu dareemay markaan nimankaas aad ugu faanay inta dhanka wqooyiga ay qabsadaan sababtoo ah iyagu waxay aaminsan yihiin dhulkoodii tahay hay asliga aha hay waxa lagu leeyahay hadda tusaalahan tii qiyaamii baa soo dhawaa sanad ay tahay haddii Ethiopia badasho macnaheedu waxa weeye qiyaamii waa dhacay sababtoo ah dadkan show dadkan reer wqooyiga markaa waxa ahaayeen dadkan Ethiopianka kalkaalay Ethiopia kalkaal bay ahaayeen nimanka kacabada duminaya hay marka taariikhdu ayada is qoreysa dadku gaba gaba ku dhawdaha maayaan laakiin dulkina kuma tida oo istifaaca oo dulkina difaaca oo dulkina difaaca ugu dambeyn shacabka reer Soomaaliland ee reer Soomaaliland aan ku horreysiin kuwa Soomaaliyeed kula iyagu waba qadiyadu ay kugu antahay maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada iyo dadka wax galka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo horta waa shacab Soomaaliyeed waa marka la arko qoyir konfur qofku waa qof Soomaali ah waana muwaadin Soomaaliyeed waxana waa dhaxal dhaxalkiina yaa la waroojin ee sharaftiin iyo karaamadiin dulkina difaaca cadawga Ethiopianka iska dhiciya oo gaalada kale iska dhiciya waxaan arkay hadda isla hargeysa ka hadashay ooyday haye tolay haye warmaantu Ethiopian saaxil hungurinaya haye masabaan ka sabaan baan samadi saaxiliyo gabayna Cabdulla Xasan isoo qaad ah haye marka maanta hadii uu saaxil hungurinayo nin Ethiopian ama xaraani kale Soomaaliya anagu kalkaalayo wardunida waxa maayay laa hal isdifaaco marka dadka reer qoyiga oo xogaa dimirkoodu nool yahay dalkooda iyo karaamada sharafta haddii bacdan way nool yihiin nool yihiin ahya wadari baan leenahay umada Soomaaliyeedna guli gobnimo urjeena ugu dambeyn waxaan dib ugu soo noqon doonaa saaxiibkay shide ee shido maxaa kaaga baxay ee kulay shacabka reer Soomaaliland waxaan filayaa umada Soomaaliyeed oo ay garab ka helayaan labaduba inay gaashaan ku daruuri doonaan maxaad gudiyay gabagabadii leedahay horta waxa markay wax lagu sheegay wax garataa baa leeyahay inaa hadda waxaan ka hadlaynaa saaxiiba la galay xogtu hadda waxay u soo gaaraysaa ama sida aad soo ka imanays muuse in jigjiil lakiin rabo muuse bix ko waa shir jaraa'id oo muuse iyo cagjar iyo abiya in jigjiil lagu qaban doono waa ko oo meesha ay seelac wafti hal loo aadi doono lug lagu tagi doono diyaarad helicopter lagu tagi doonaa waa lug baa balena gaadi baa la xaysan baa leeyahay ciidan ayagoo geedi ay isla tagi doonaan ba ma meesha waa meesha laftay sawir lagu soo gali doonaa marka hawlahaas socda oo soo dhacaya warkaas soo wax qoono warkeen dambe noqon doona yaa ku faafay doonaa ha waan garanay ee daawadayaal ee barnaamijka si shar gareeya si umada Soomaaliyeed u gaaro idinkoo aad iyo aad u mahadsan dhulkan waa dhul Soomaaliyeed Soomaalina waa isku mid wax kasto dhexdeeda laakiin umada Itoobiyaanka ee aad aragtayna 120 milyan lagu ma dhaxal wareejin karo dhul Soomaaliyeed waa arrinta uu ka hadlayay ee Cabdi Xaashi iyo Abwaan qorane oo labaduba ka soo jeeda aan ilaahde Soomaaliland waana waxayna ku tilmaameen marka la hayeen xubnaha baarlamaanka iyo waliba aan ilaahde labada gole ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan la aqbali karin in maanta ay Ethiopia ay haweysato dhul Soomaaliyeed hadaba daawadayaal barnaamijka like ta saara subscribe ta ka loobina si share gareeya umada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta baraarujin bay u baahan tahay waxay u baahan tahay aqligooda in la dhisay u baahan tahay waxay u baahan tahay in magaras axya wadin la yiraahdo waxay u baahan tahay ad hadda ka horbay Ethiopia dhulki ugu khayraadka badnaa ee ugu istaraatiijisana ee shidaalka ku jiray oo dhul Soomaaliyeed ahayd oo deegaanka Soomaalida waliba waxa la yiraahdaa Soomaaliya qabaa'ila aan degin baa dega deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa degta bulu fursu 37 qabiil baa degta qabiil haba loo kala badnaado laakiin qabiil dowlad adeega Soomaaliya kuwa Soomaaliya dega
وأن دجن دولة دجان كم تشوفته بل دولة دجان كابا قبائل كصوماليات دجن بابا كسي بدنبا هذا بمن حط أم لاين إيسا لوك نوعها خيرات كلها إجيل يحوله يأرق وكل رقم جري أي إتو بيلو حلالي أو كل يسقال بقول يو كنتر يو أفرتي عن ده أي إنجليز كوكوريتشي هذا بمن ما أنت مركم حد في ليسا ما أنت وحويان إبوانكي لو حيرو سوق اسمي ليش جري ما أنت وحويان أنتي كله بندونا يا وحبا إذا ما بعدين تانوي إتوبيا سيدا هذا بسومالو دو أيها ماشى أسدي جاي أيها قريالو دو يقولون كوك عاي أيها إسكال قلو قلو يجي أيها مجرس الدولة الآن صدّن صنو حيجي تشاتوس لوس درسلي أو سومالي أو مدرك سومالي لو صدّن كيسنا كشقيم يجي ودمادر هاي قلبيات كدونا يجي أيها مرك هرب سومالي كلا قبيلة شنتي سومالي ده مرك يدم برا محان كده هاي عقدة دن إيه بلاية دن إيه قريالة دن يقولون كوك أبوري أيها جيبا حدنا محان كده هاي قلبيات كده بدك يصير حي لكن مهم دو حاوي سومالي دو مال كستوي مانت جوكتبه هرت وضع الإسلام من مدن كجالو بي أو دبده أنتو آدي وأنت دولة بورسنا دبده هذه ميان سومارد وإسلام إسلام كي كتاب القرآن كان محكولي وقت السمو بحب الله جميعا ولا تفرقوا وحرق إله ولا قبصرة وحويان هنكو كلا تجينا هدات كلا تكتانا فتفشلوا وتدبر ريحكم هدات كلا تكتانا لك تبي جد تلون كرفته الله إذا قبصوا يا دولة أضمن قنايسان هدبا وحويان برنامج كسير شرقي صاحب يال مال ده رجاسية وأنا ما هسنت وأنا كم هتعلن هنا أنت وحويان ديدن وأنت شواسي سوي سير بروح سوماليا أما في سومال كل دارته وأرم كل شيء هرجيسة أما كل شيء محان كل سومالي لان أما بطلان كل شيء أما قل مدوك شوقة وفي سومالي جبرتاي أما وروح شواسي سوي كواسي معناك السوق هذا من شواسي تي أرمان في سومالي جبرتاي لو متشوشين هيجيلو لو متشوشين هيجي لكن أمد كلا سوماليات مال كسته شوقنا وأمد قلب فيو وأمد مجرنا يسأل لكم الدفاع نسا وأمد دونيس مجرنا يسأل هرمك يجوش الصومالي دونيس مركز سياسة سكوجن هاي أدي أدب ما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.